دولة الصومالية محمد عبد الله فرماجو مدحوكيه iyo xasan cali khayr waxay ku aansadeen in la helo ciidan tiro kooban oo la og yahay si qorshe sax ah loogu sameeyo qorshe sabsan loogu sameeyo waa tii shalay aan ku dhahay garaadada markii la qeyllisay mustaqbalka ciidanka way wax u soconaa dowladdu waxay goosantay mustaqbalka ciidanka aad iyo aad waxaan ugu geesinimo gelinayaa waxaan ku amaanayaa geesinimada go'aankay gaareen waxaan ogahay inta mudaharaadaysa inay lumi doonto waxaan ogahay kii wadaniga oo Soomaaliga oo dareemaya oo raba dalkiisa u danqanaya oo ay dhibayso maalin walba qaraxa iyo shacabkeena lagu hayo waxaan aaminsanahay inuu ku harayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya marka waa sarkaal nadiif ah oo damiir leh kan aan damiirka lahayn qabiilku dulooday tuuganimadu dulootay nidaamkiisu uusan marnaba hagaagayna inuu baxayaan aaminsanahay uu ka baxay ciidan si uu noqsay badan maxaa yeelay ma ku socon karto ciidanka wuxuu u baahan yahay shaal loo dhiso ciidanka wuxuu u baahan yahay xareey loo sameeyo ciidanka wuxuu u baahan yahay hub loo sameeyo yaa loo sameynaya haddaba la garan karin waxaayo yaa see loogu jaagoynaya see baa loogu jaagoynaya qorshe dhaqaale loogu sameynaya qof aan la garanayn tiradiisa la aqoon nambarkiisa la garan karin meeshii lagu ogyahay aan joogin sida loogu qorsheynayo qorshe loogu sameeyay bal ii sheeg ilaahay baa idinku dhashay saraakiil baan ahay bal ku dib u fakar nin walba u dib u fakar ka maqan iyo ka joogaba sida loogu qorsheynayo war ciidanka wuxuu u baahan yahay qorshe wuxuu u baahan yahay qof go'aan leh oo fuliya go'aankaas si ummadda Soomaaliyeed bari ay uga baxdo dhibta ay ku jirto si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sharafta iyo qiimada lagu yaqiinay uu soo noqdo xasan cali khayr waxaan ku amaanay geesinimada uu gaaray uu rabo inuu dalkiisa wax uga tago magac inuu uga tago ciidan uu sameeyo waa geesinimo gaar ah wuxuu dan ka leeyahay inuu dhiso ciidan Soomaaliyeed uu ka tago oo barina yiraahdo contribution-kayga waa bixiyay dalka aan ku lahaa si loo helo ciidan war waxay u baahan tahay waxa wali geesinimo u baahan tahay runtii geesinimo u baahan tahay haddaan la helin qof dawlad geesi ah oo ku dhiirata talis ciidan oo taliska guud u horeeya anigu u horeeyo saraakiisha u horeeyo oo geesi ku noqda marnaba dowladda Soomaaliyeed guulaysan mayso marnaba ka bixi mayno dhibta aan ku jirno marnaba horumari mayno taariikhna ka tagi mayno marxub baan ka tagayno noloshani waa tirsan tahay inta qofku nool yahay noloshani way samaysan tahay wadaad ku maqlayseen waari maysida war ka haro waari maysida war ka haro nin walba ku fakar nin waaraya ma jiro maxaa soo ahaan jirtay mas'uuliyad baa ku saaran waa maqlayseen wadaadku u fasiray war aakhira waa lagu xisaabtamaya markaad dayacdo wixii lagu dhiibay markaad halayso meeshii lagugu talagalay markaad ku soo bixi weyso marka aan dib u noqono aan isku noqono waajibkiina ka soo baxa